iyadoo maanta ay ku beegneed 26 guuradii ka soo wareegtay 1998-kii Mayi, markii ay Soomaaliland xornimadeeda kala soo noqotay waddankii la isku oran jiray Soomaaliya, isla markaasina ay ahayd maalintii Soomaaliland ay u dabaaldegi jirtay qaranimadeeda, ayaa xukuumadda Soomaaliland waxay go'aamisay in maalintaasi lagu beddelo maalin waxqabad, maadaama ay dhaceen abaaro aafeeyay dadkii dunyadii ku noolaa deegaanada Soomaaliland. Wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay'adda World Fashion ayaa waxay olole dhir-beerisa ka bilowday qaar ka mid ah deegaanada gobolka Daadmadheed. Ololahana oo halku dhigiisu ahaa ilaali dhirta si loo yareeyo khatarta abaarta, duuleedka tuulada Qalloocad oo ka mid ahayd meelihii laga fulinayay ololahan dhir-beerista ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay Cabdiraxmaan oo ka socday hay'adda World Fashion oo iyadu waday mashruuca dhir-beerista. Iyadoo mas-uuliyiintii gobolka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba inaga joogaan, waxaan halkan isugu imanayaa ku soo dhaweynayaa idinkoo ah bulshadii reer Qalloocato, ahna dadkii u ololeynayay dib u soo noolaynta deegaanka, ka hortagga iyo dhir goynta, inaydin wax ka qabataan deegaanka lagu hayo. Dhirtaa maanta inoo hortaalla waxay tahay dhir ay nagu deeqday wasaaradda deegaanka, hay'adda World Vision. Waa 4,000 oo geed oo loogu talagalay in deegaanada dib u soo noolaynta deegaanka, mashruuca dib u soo noolaynta deegaanka uu ka shaqeeyo lagu beero. Halkan aynu joogna waxa weeyaan meeshii lagu xiray taarka waa 1 kiiloomitir oo loogu talagalay in ay u noqoto tusaale bulshadu ay wax ku qaadato sida uga soo kabatay deegaanku dhibta lagu hayo. Maanta hadday dadkii bulshadu gashay in dhuxul lacag laga helo, waxay World Vision iyo wasaaradda deegaanku isla qaateen in dhir la beerayo ay dadku bal wax ka soo galaan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheed Cabdikhadir Odawa iyo Maxamuud Guray Barwaaqo, isaguna ka socday wasaaradda deegaanka ee heer qaran, iyo weliba xubno kale. oo ka mid ah tuulooyinka ee hay'adda World Vision ee Fuminaarka ay ka wado beerotayada dar had baan ku beeray. Maantana waxaan joognaa tuulada Qalloocato. Marka runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo u beddelay xuskii dhilmayga in lagu beddelo ama laga dhigo maalintii dhir beerista ama taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, aad baa garanaysa ugu mahadsan yahay. Runtii deegaanku aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Waxa aafiyey abaar, waxa aafiyey dhuxul, waxa aafiyey tuulaale la'aan. Marka maanta waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay in kayntan maanta ay noo keentay wasaaradda deegaanku, hay'adda World Vision-na aad ay nooga gacan qabatay, ay ku soo beegantay waqti xilli rooba in sidii lagu talagalay insha allah ay u bixi doonto. 18-ka May oo ah maalin u asteysan maalinta qaranimada Soomaaliland, waxaa la samayn jiray banaanbaxyo iyo maxaan ku idhaahdaa xaflado lagu maamuusayo ama lagu weynaynayo maalintaas ay qaranimadeennii u asteynay. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo uu amar ku soo saaray in laga dhigo maalintii halkii magaalooyinka laga xafladayn lahaa in bal dadkii miyigii, dhulkii miyiga iyo dadkii ku noolaa in wax lagu celiyo, waxaa la isla qaatay in dhir aynu ama dhuxul aynu u cunno ama aynu dan kale oo dhismo ah u cunno, dhirtii aynu hore u isticmaalay dib loo beero. Halka kan iminka waxaanu ugu talagalay qorshe ahaan reer Qalloocato in aad beertaan 500 oo geed oo ah dhammaanba kuwa ka tarjumaya calafkii xoolaha. In xafladii la ciyaari jiray maanta in lagu bedelaan ciyaari maanta furnayne ay furan tahay maanta sidii wax dadka loogu qaban lahaa ama wixiina soo maray imika inu saameeyey inaynu uga tahmi la qaadano oo aynu ku bedelo maanta ciyaartii inaynu waxqabad ku bedelo. Runtii waan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo intii ku gargaartay dhirtaa maanta idin timiya deegaankiina. Waxaan leenahay wax ka qabsada oo ilaashada oo beera dhulka reer Qalloocato
waxaan idinku booreeyaa inaa dhirtaa inaa si wanaagsan u dhaqaaleysaan oo dee ilaahay baa idinla qaban doonee inaa si waasan shantaa boqol ee geed waa lagu filayay arladaas qurux baa kasoo bixi doonta maanta buurtaasi ahaan mayso markay imika muddo joogto dhirtuna waa dhirtii ku bixi jirtay buurta ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka daad meedhahna ku simaha guddoomiyaha maxamed cabdilaahi cilmi ayaa hadalka soo gabagabeeyey isagoona kula dardaarmay dadka ku nool tuulada qaloocato inay ilaaliyaan deegaanka kulli maanta waxay ku beegan tahay maalintii aan xornimada la soo noqonay 1919kii 18kii may 18ka may waxaynu muujin jirnay shucuubteena iyo wadaniyadeena maanta oo ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo aada buu mahadsan yahay wuxuu ku beddelay maalin deegaan iyo sidii loo taakulayn lahaa dadka abaaruhu hayaan ilaa hadda marka maalintii deegaanka waxa la yidhi kolley geed hal maanta hala beero 18ka may saddex magaalana waa laga beero beerato ood weyne iyo qaloocato marka qaloocata nasiib waxay u heshay kuwa helay dhirta dhirtii weyn ogna waxaan u mulaaxnay ama u jeexjeexnay xoolaha intii nagu hadhay badhna waynu u laynaybo kurteenkooda jarnay marka bal sidii aynu dhirtii u laynay aynu u beeri lahayn falowgeedaynu qabanno sabaad cali axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga star magaaladooda